maanta waxaan soo istaagay in aan ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe la kala xayirmay oo aanan la hadlin inaan la hadlo, iyadoo ay weliba si gaara u taagan tahay qadiyadii badda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto muhiimadda weyn u lahayd. Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Wixii faahfaahina macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnayaan waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga, qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xilhaye iyo haddii aanan ahaynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay. Anoo ballantaas fulinaya, marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaa weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agoosto 2014 ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Heeg. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta. Dacwad intaanay gaarin, laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa la isku noqday, mar labaadaa la isku noqday, waa la isla geeni waayey. Haddii marka la isla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku yiraahday dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaa sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geeyay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsanahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba dalo dirisaan nahay, rabitaankayna diris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku idhaahdaaye aan cilaaqaad fiican iyo diris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka diris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dhanna way ogtahay maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo aana dhex mara ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday, shirki igadoo markii ugu horreysay maxaa halkan lagu qabtay. Qadiyada badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas, oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagnayd, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira marka? Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago. 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidaneyd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynayo dowladdeennu in ay diidaneyd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin. Golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku yiraahday baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa liida anagu waa diidaneyd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodobheebla loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwadda dibha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisaa dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiiran lahayd dadaalka ay ka gashay inay shacabka la wadaagto u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan nira, annaga saanaan nira, annaga saanaan nira aan ahayn.
marka taas waa midas meesha kala aydan ay waxa ay dhibaatooyinka ka jirto dacwada waxa masuul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hoggaaminayay dacwada lawyer caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hoggaaminaysay dacwadeen waa la wada yaqaana dadku way yaqaanaan wajigeedii muqaalkeedii aad keentay Muna Sharma xeer ilaaliyeheenni guud ee biriga joogay oo aan hadda joogin Muna Sharma hadda ma joogto kamid ma ah kooxdii dacwada waday xeer ilaaliyeheenni guud ayaa asna kamid ahay dadkii dawladda sida saddex qofood dawladdu saartay laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray xeer ilaaliyaha guuda kamid ahay oo kamid ah tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray waad ogtihiin maxkamad mugu laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray dalka mugu ku soo noqdo seminar iyo workshop iyo qaba jiray xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray baarlamaanka hortiga jiray ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan safiirkeenni noo joogay midowga Yurub ayaa kamid ah saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagu qofka maxaan ku yiraahdaa contactiga safaaradda ila soo xiriiraysa labada qofood la soo xiriiray qof kamid ah saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo dacwadii kayskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba intaas waxaa kasii dar dawladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay saddex qofood waa la bedeli karaa waa dhiman karaan ayaga muxuu ah shaqada ka tagi karo khaladaad inta garaanaba muxuu ah shaqada laga eriyo wax kasta iman karo laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin looyaradii afartii gaalma isku hartay ajnabiga ahayd bisma gacanta ku hayso safaaradeenni Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogay warqad rasmi ah oo anna madaxweynuhu qoreyna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen shaqada ku hayeen xeer ilaaliyeenni guud waa joogaa ma oga inuu dacwad oo badeed oo shaqo ku leeyahay booskiisa waaba la joogaa laakiin shaqo ma ku leeyahay war kays dacwo markuu jiro waad ogtiin bulshada rayidka tagi jirtay saxaafadda soomaalida dadka buu socdaa tagi jiray baarlamaanka dadka socdaa tagi jiray qurba joogtaa muxuu ahayna dowladda soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhageystaan oo ay dadka soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen war maanta yaa ka qayb galaya og yaa ka warrama once a while marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku yidhahdaa ka hadlaa nin qiimo badan sharaf leh mas-uul a soomaaliyeed waay laakiin dacwadaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male wasiir male maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha iskale dacwadaan warqad madaxweyne leeyaha lagu geeyay dacwada dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadku u sheego waxa jira ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadku hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii kenya oo kenya oo dowladda kenya iyo dalka kenya dagaal lagula jiray aan u arkayna qadiya dadka looga hadlayay aanan ahayn bad ku saabsan baddeennii marka xaaladeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa marka waxaan rabnaa in maxaan ku yidhaahdaa baddii ay saas noqoto oo dadkii soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay annaga iyo dalkii kenya calaaqaadkeenu isku xun yahay sababta keliya annaga kenya calaaqaadkeenu loo xumeeyay waxay tahay dadka soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralayay in dadku inay hor yimaadaan wax u sheegaan dhibaato dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro dhibaatooyinku waa dhacayaan way jiraan laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaana jira waxaana maanta na haysto sidaanan dadaalkaanaan ka samaynay waxaana ka dhacay saanaan rabnaa inaan u wajahno ama maxay idinla tahay la yidhaahdo dadka lasoo hor istaago loo sheego lagu xeego ma aragteen weli dowladdeenu waxaan ka hadlayso marka mashaakilaadka yaryarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su-aal uga keenin cadow in loo abuuro xuduuddan soo xirayna xuduudda kenya maxaa laga soo xirayaa kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirta ahay xuduuddii in la soo xiro ya marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd annaga iyo kenya darisaanahay ma kala tegayno ma kala guurayno nagama guuri karaan kama guuri karo inaan dhaqanno waa ku qasbannahay laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmayna diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu ah walaalo ay ku xalis muwaydo meelihii loogu talago caalamka u tegayaan tegaynaa
isnicmayno isdagaalimayno mana isku muxaynayno laakiin in la waxaayo oo maalina la yiraahdo muxuu ahaay jubbaland ay nagu haysataa jubbaland dal soomaaliyeed waaye mushkiladda jubbaland ka jirta mushkilad soomaaliyeed waaye dowladda soomaaliyeeda laga rabaa inay xalliso kenyan waxba ka gelin igadan waxba ka gelin meel kalena waxba ka gelin haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeye waa la dhihi karaa oo inaga gasho laakiin ma arko anigu ina gasho waxaan kaloon rabaa dadka inaan u caddeeyo u sheego muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku haynoo wadnay maalin ka mid ah ninka hadda jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga axmed madoobe maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeel maasaan la dhahay iyo weligiisna ma dhihin kama hadlin soo ma qaadin qadiyaddaas qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay reer jubbaland waa ku qanacsanaayeen dadka soo dowladda kenyana waa ku qanacsaneed ma garanayo aniga hadda mana ogi meel ay jubbaland xataa cadaadi isku saartay kula hadashay marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo in afar sano ka bacdi maanta la yidhaahda sanada dib loo dhigay dacwadii bila maaha berye maaha corona soo haray corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray islaan saas ee areelo ku areelo areelo shabisku waa la timi eed wixii la dhihi jiray raalla iga aadan gabdhahay waxa waaye wax walba oo jiro corona waa in la yidhaahdo qofkii shir ku dhintay corona dilay kii maxaanku yidhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay siyaasadda inta corona saan yeelay war waxaasi waxa waaye ay waay ka beryo waaye waxaas macquul ma aha corona jiro mid kalaa jiro shabaabaa shalana haystay oon 10 sano ka badan la noolnahay coronahana shalow yimid berina waa baxaa corona maxaa ka qusay bilaha soo socda buu nala joogaa ilaahay nalama joojiyabu bilo iyo maxaanku yidhahdaa isbuucii sanada ilaahay nalama joojiya berobu isbuucii hore isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa wa ko adduunyadii waa cusbaa u beriyey horaa loo dhaqaaqay coronahoo jiraa la shaqaysto waa la shiraa ma ogi dowladdayna hadday shirarka iska dhaaftay iyadu aanay shirin ma garanayo laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa waa nool yahay waa la shirowha jimcadda qurmaha ka dhexaysa waa shirtaa hay-adaha caalamka dhan waa shiraan madasha xisbiyada ugu dambeysa waa arkayseen waa shirtaa isbuucii maalinay shirtaa iyadoo dalka dibaddiisa kale lixda guddoomiye xisbi lixda xisbi madaxda ka ah hal guddoomiye xisbiyaa dalka laba guddoomiye xisbi mama istaqfurul laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa ka joogto hal xamar jooga iyo hal garoowo jooga afarta kale dibadday jiraan waana la shiraa maalin kasta waana isku yimaada maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba maxkamadda waa la hadlaay dooday ahayd dood ay ku shirta ma qabta caqli hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabta awooddaas ma laha technologigaas ma qabto waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa anig macquul maaha maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac leh ma tixgeliso shalay haddii kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay aan faayar garaynay oon shaqada ka erinay looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay qadayadii inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay maanta haddana corona jiro corona caalamka dhan buu ku jiraa kenya u gaarmaa soomaaliya u gaarmaa caalamka dhan buu ku jiraa marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa haddaanay qayb ka ahayn ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha sideedaba coronaha shalow yimiday ma dheerayn laakiin afar sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay waxba aanay ku darsoomin maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid waa qaadi kartaa hal yidi kayski alla barista w in mar kale kow dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda documentina iyo muxuu wax kale laguma soo kordhi karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddiiaa tiri marka alif wal waxa uu leeyahay warxma leh dowladdu ha kala dayso ee alifka ama wax u yeesho ama wax la-aan ha ka dhigto afar sano inay ummadda soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha marka qadiyadeedana badda marna gorgortan ma gasho haddii gorgortan ma gasho yaani haddii aan kenya walaalaheen aan ku qanci karno annaga horaan isugu dayna waa ku qanci weyne war meesha aan sharciga xaqa aan u leenahay oo leynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino waa ku qanci waayeen waa diideen haddii dowladdeena ay ku qanci karta kenya inooga keeni karto maarigaaba maxaaba kaloon rabnaaba laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanayn kenya in lagu qanciyo
وأنجا قد كان أنتوا مرا رال هذا حق من مره وحفي عن أهله دعوتنا ما دعيلهن محكمة ما تيجي لهن هذه دولة دي أنتاس أي سماي كرتوا وافي عن تايوان وجمع هذينا وحكروا ربع أمد الصومالي أنا وشاقو دولة دو مركي عدالس وكوي مدي مركي حواجا أي شاقتي يدو إن عدالس وهاي أنا وقرب استعني ببلغان نقرني وددان استعني إذا عدان استعني وشاقني إن قد يدين إسلاطها عد عدد سعر كرتي عد كذا عدد سوى جرا والقو إمانة دولدو وأوينا كو إمانة دلال إيه ملال ودم كو إمانة محو هاي وحكو إمانة يوحي محنك إرادة الله هاي ودم كو إمانة والقو ذا إمانة لكن هذا الغرب أو حاجة إن سي نظام هو دفاع عنه قانون يطلقن كعالم جاء يطلقن كسوبان أو قبو إن هو حاجة عد كو إلى شتت وعد محو هاي كو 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 كوها بيستي على الغرب marka waxaan rabaa ugu dambeyntii waa ka xumahay inaan hadana mar kale in wixii aan 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta hadana meeshooda ayagu joogaan kaan maanta inaan farxadno naaloono dabaal degno dhulkeena waa helnay aan dhahno maxaan ku raasaasay xukunki saas u dhacay aan dhahnay ahay laakiin maanta inaan dhahno diba loo dhigay sanad محاسو كردا يطبون بلود هدك بعدي أو إمانة يوامح يا دولد أو حل جيد هذا سيد عايو ما بقذن إياه كعرارد أو رنت كعرارد مياه دب إيجاد دك مياه دب إيجاد دك هدو عدي كلام هذا كهر النوا كهلي دولده مسؤولية قرن لما أصارا يمسؤول قف كم لحظة يدولد وحيتها ذاتك كذا بين أنا دبعت أو أبوري حكم كقف كوجد بينيس iyo dawladda dawladda ka dabeynayso in aanan qad xajidka loo si dhigdhigin oo balaay laga shaqeyn qad xadhigdhigid miyatan marka marso 2020 iyo koow dawlad kale lacal haday timaado ha ku dhibto tamiya ya diiranaan laan miya oo lacal hadii oo xukunka sidii aan rabno uu noqo waayo shacabka ku qabsana miya nin maxkamad tagay ama xukunku waa hela ama waa weyna ama waa loo xukuma ama waa laga xukuma هذا محكمة تكتل لبذا سد ميت سجى، لكن هذا اللي جرب قرط هذا سيدا ونخسر هذا عدي سهل، إن لقى بقى مركو أول اللي جراده، ورالعلى وأنت هسه جدا اللي جوه رجاي، بلدي بنا لو قدر قوة ضبو إيمان ده هديك وكر إيمان، قوس اللي هلت عالنا، مية، ما دولد وحو على ميسن، إلاب حو هاي فبروري، مارس بيشكور رئيس فبروري اللي بكون اللي بعطيني كو، إن سي جرت ما هو على ميسن. وأي حوجا محو هاي سي جي دحرج مايا وحاسي وشرعية ده مركات هاي ستين معنا لا ده يقولي بجب جب جاري هذا مالي وده بيسي جوكتا دولة ده مركات أنا وكله وحول بوا أنا إسكسو حدد ده أو أي كو أرورتا ترانسيشن كلا جور كسيد اللي هو ماري لهاي سن بدر اللي هو ماري لهاي إيه وحيابا إسن شالك هو أمني إيه وح كم يدين إنه حوجا سارتو لكن إن محاكو إرادةي لا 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 إن قد يدي بدأ مدة أفر سنة ماشي دي أي تاجن تاي أو وحب عن كرقة سيدا قد يدك لو بدن بقى ماشي دي تاجين أفر تسنة إلا صار أو سيد جب جبوا بيسو مدة حيلات كدولة دان أهي دارش محل قبت يا يقان إنك سمعت موضوع إن دارش أنا أهين وما أنت إذا أنكال دون محل قبت اسمه إذا ما محل قبت فدر علي أنت ذلك محل قبت دستور كم محل قبت wixii qabyada noo ayo biriga anaga nalagu eeday jiray oo qabyay noo yihiin waa dhameystir doona aan lahayn oo dhan oo qabyad ilaan dalkaani qabyo u ahayn guriga xasan sheekh qabyo uma ahayn maxaa la qabtay maxkamadii dastuuriga aaway adeegi garsoorka aaway maxaan ku yiraahdaa heshiisidii la soo galay aaway waxa kale oo rabnaa dawladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisii caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka loo geeyay ya heshiis kasta oo la soo galay waa in baarlamaanka la geeyaa ilaan codka shacabka baarlamaanka labada gool in la horgeeyo oo liira dawladdu heshiiskaanay soo gashay maslaxadaanay ka aragtay
دان تانا أبو جرتو سان واي أما وا عالمي أو كو قصبانين إنا محا كمدنا قلنا عالم وإن لو شاقا ماله وحي لصوق لي واشب دعوة دان إبو قيد إيوحي دوا إسك الشيك شاقي دي هشي سوغو سماجرة وهوري لوق لي ماجرة وندك لو شاقين والمحال لقريوها مستقبل كأبدان قرس مقالو لقم بشا مقالو كهارج مقاليو هوري هالو صوص عضان لان هاي محو أهيان المرة دي بلوغة دعين آدي آدى أما سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل يلا بس سؤال وقراننا مدرب الحوينين رح تشكي إن ضد بورك الإسران وما داري كيس كمحكمة نجي إلا بدري فشلنتي يكون ما فشل من الله ذكره. طبعاً مركزنا الصومالي حكم كويسي أما هالشيء على ضايا لكن الدولة ده مركز تاجن واتيك صوش هدي يقول اعتمادنا إنه كوف عن توعي واتيك صوش قيس. هدي يقول در اعتمادنا هدي يقول در هو مر ولا بأذى إلى ذا أدد إنه قالت أنت دون طالع كاتا إذا لقرب إنه عذر دار. إلى يهدى وحان ذكرنا دولة دو سيدي للربي. وما هندل قرين أما وما قابينين وما شقينين دعوة بده